wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa xisbullah ayaa sheegtay in ay soo rideen diyaarad ay leedahay yuhuudda diyaaraddaasi oo duqaymo xooggan geysanaysay dhulka ayay ku soo rideen kadib markii saddex gantaal ay la haleeleen sidoo kale duqaymo isqarxin ah ayaa dhex maray xisbullah iyo yuhuudda madaxweynaha maraykanka ayaa nafta u yaabay isla markaasina ku baaqay in la joojiyo xabadda أنكو رأي حسب حسب الله دل كل لبنان يا كل واقع برق النمدي ما أنت وقميص هاي إن دجالية هندو أي صور دين ديار دنا عن دولية هل هاي إسرائيل أي لا ذا حل أي مريين حدود كافر دل كل لبنان هل كوريها الجزيرة وصو شيء إن سدح جن تل وصور دين برق النمدي ما أنت كروي سد الألم إسرائيل أي قبصتي بورها كفر شبا كافر لبنان أرك حزب الله يا شعك قاضي إن أي وير المدافع هي جنتالو لحاجة يي أي قاضين جواب بدن أو يهودين تأيليه أو كيلا حدود سيد جواب هبايت بلدا يا الذهب البستان يا حرنت جوتة سريت وها أي سد أو كلا وير كقاضين جواب أي كسجناين جديد كيهود الله ذا هي أو كسهور جيدا ديجان كلوكم جعابا يتال شباب xisbullah ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in dagaalyahanadooda ay soo rideen diyaarad israa'iil ay leedahay oo maraysay laba tuulo dhexdeeda oo ku taalla xuduuda lubnaan waxay intaasi ku dareen in gantaalka uu si toosa u garaacay taas oo keentay in gebi ahaanba ay burburto dhulkana ku soo dhacdo waa markii labaad oo toddobaadkaani ay xisbullah ku dhawaaqdo inay soo rideen diyaarad ay yahuud ku socotay oo ay ku garaacday gantaallo cirkaahi iyadoo ay sii kordhayaan iska hor imaadyada ka socda xuduudda oo ku soo beegmaya xilli ciidamada yuhuudda ay gudaha u galeen marinka kasa halkaasina lagu baabi'inayo ciidamada yuhuudda waxaay qireen in gantaalka hawada laga soo riday lubnaan oo ku dhacay mid ka mid ahi diyaaradahooda balse waxa ay huuda, shaki geliyeen in diyaaradda daroonkaahi ay waxyeello soo gaartay ciidamada gumaysiga ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in ay ka jawaabeen duqaynta goobtii laga soo tuuray gantaalka iyo kooxdii soo riday iyadoo aanan la sheegin magaca xisbullah dagaalyahanada yahuudda ayaa sidoo kale weerar ku qaaday agagaarka magaalooyinka ramiyah iyo alqusah halka madaafiicda israa'ilna ay duqeeyeen agagaarka magaalooyinka dhowr ahi oo ku dhow xadkaasi ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga yahuudda ay madaafiic ku garaaceen agagaarka magaalooyinka aita al-shabaab iyo ramiya ee ku yaala bartamaha koonfurta lubnaan geesta kale wariyaha aljazeira ayaa soo sheegay in ururka xisbullah ee lubnaan او او اربعة هاي لبك سدى سدح كان او لا حاجة يي غوب يهود اي بايت بيل او كوت تالا برتما كوفرت لبنان وحانا لا اركي يي ضرورة كيخ اه او هل كاسي ككعي كدي مركي هل كاسي ورباهين تا دو دو حسبك حسب الله ايا سيدو كالشيغي ان حرونتا غود اي غود تا دا الصريب إيا إسكو إما تن قاديد كا عيد مدى يهود قالي دوار دا لغو ورأي مدافيع يغن تالو إيا دو لحقي جي إنو جيرو قسار اللي حادله له غيس كلا وكالة ورر لبنانا يا شكتاي إن دولايت كما قالو ين كراميا إيا آي الشباب كفر تدل كاسي لغو غراعي مدافع كا ديمت دان يهودا. مدافع دا يهودا يا سيدو كلا دو قيمة كا غيس كما قالو كميس الجبل ايو مغالوين كالي عيدمد دا يهود دايا كو ان لحظة اي جنتال لبنان oo ku socday diyaarad dagaal oo muhiim u ah yuhuudda taas oo muujinayso bayaana ay soo saareen in diyaaradaha dagaalka ay bartilmaamaysadeen isha gantaalka laga soo riday ee kooxda mas-uulka ka ah halkaasi ururka xisbullaahi ayaa shalay ku dhawaaqay inay howlgalladii ay ka fuliyeen xuduuda israa'iil saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ay sababeen dhimashada iyo dhaawac boqol iyo labaatan askari oo yahuud ahi waxayna burburiyeen sagaal gantaal sidoo kale waxay soo rideen laba diyaarad waa sida ay warka udhigeene geesta kale madaxweyneha maraykanka john bayden ayaa markii ugu horaysay ku baaqay in la joojiya dagaalka israa'iil ka wado marinka kasa hadalkani hogaamiyaha maraykanka ayaa tilmaamay isbedel daahson oo booskiis ahi iyadoo washington ay hore u diiday in ay ka hadasho madaxweyneha dalkaasi ayaa ka dhawaajiyey taageerada biniaadinimo iyo hakinta dagaalka israa'eil ee kasa iyadoo maraykanka ucadadi arayo inuu daadgureeyo dhammaan dadka maraykanka ah ee ku sugan marinka kasa waxaan u malaynayaa inaan u baahan nahay hakad dagaalka ahi ayuu yidhi madaxweynaha ayaa intii lagu guda jiray khudbaddii ololaha arbacadii kadib markii uu carqaladeeyey mudaharaad kuna booriyey xabad joojin deg deg ahi markii la weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay hakadka dagaalkaasi bayaanka wuxuu ku sheegay in la joogo wakhtigii maxaabiista lasoo saari lahaa

wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ayaa ku soo biiray dagaalka kase islamarkaasne xamaas ayaa waxaa uu soo dirayaa hubkii ugu cuslaa abid si ay isaga celiyaan yahuudda guudooyinka alkasam iyo qhudus ayaa baahiyay muuqaallo muujinaya burburka ay u geysanayaan gantaallada yahuudda islamarkaasina godadka ayay ugu soo baxeen baaba xooggan ayay u geysteen aan ku horreeya hogaamiyaha kuuriyada waqooyi master jeega xiir ayaa ka xumaaday xasuuqa reer kasa iyo meermeerinta reer galbeedka isagoo kaas ka duulaya ayuu reer falastiin gaarsiinayaa hub culus oo ay iskaga difaacaan yahuudda wuxuuna raadinayaa waddadii uu u marin lahaa warkani weyn waxaa qoray wargeyska weyn ee ka soo baxa dalkaasi ruushka laguna <laughs> magacaabo sbudnig in sirdoonka kuuriyada koonfureed ay ogaadeen in jeega xiirka uu raadinayo waddo kasta oo gargaar loo gaadsiin karo dadka reer kasa maadaama adduunkii oo idil ay ka aamuseen xataa waddamadii islaamka ee carabta ayay ka aamuseen ورجيس كايا انتا سي قدري ان هادا كهر او غارسي يي حماس هوب ايا ساند ايضا او ادو حوغن وحانا حرير قطر دير هادا وقابك او غفودود اي او هوب او غارسي انكرا ايا لوغا دي وا انو كينا هوب كاسي كدبنا لوسي قد بيا هب كاسي مقالة قسا ما دام كوري يدا وقوي اي روشك اي دان حتك لا يهين اسلام مركاسينا ساحيب وين اي يهين سي كستواها اهاتي وينها وقوي غا كوريا master jim waxa uu doonayaa in hub culus oo gaarsiiyo guutada alqasam si ay isaga celiyaan yuhuudda gumaysiga ku ah dhulkooda xaaladda marinka kase ayaa faraha ka sii bixayso islamarkaasine qaramada midoobay iyo beesha caalamka weli waa ay ka aamusan tahay hase ahaatee jab xooggan ayaa la gaarsiiyey yuhuudda geesta kale guutada alkasam garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ayaa baahiyey muuqaalla muujinaya sida ay wax u weerareen islamarkaasine taangiyada yuhuudda halkaasi ku gubaya ciidamada lugta ee yahuudda ee bariga bayd hanuun ee waqooyiga marinka kasa saacado yar kadib markii ay baahiyeen muuqaalada burburinta baabuurta israa'el ee bariga xaafadda saytuun ee magaalada qasa ayaa la arkayey iyagoo god ka soo baxaya islamarkaasina la helaya taangiyada yuhuudda sidoo kale sida ku cad muuqaalkaani bamka waxaa soo ridaya diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ka hor inta aysan ku qarxin askar ka tirsan ciidamada yahuudda oo qaarkood la arkayey iyagoo aanan dhaqaaqaynin halka kuwa kalena aa halkaasi ka baxsanayaan bamkaasi ayaa kor laga soo tuurayaa waxa uu ku dhacayaa ciidamada yahuudda oo meel ku sugan qaarkood ayaa dhulka ku dhacaya qaarkalena waa ay kala baxsanayaan lama oga tirada dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaartay ciidamada yuhuudda جودة القسم أي به سمع قالك على أدعالي هن ذو دو كبربوريين جواري ذا يتان كيدا أيهود اللي يهين أو جودة أو قال بريج حافظ على سيتون بريج مقال ذا مقالك فيديو جا جودو ينك بهين أربعة دي قلب أيام موجنا يا ترى كم هيد قال يا هنودو ذا القسم أو كسب بحياة أف كم إذا كم إذا هيد تنا لذا ويرك أو هيستم ذا في علياسينه كواس أو الريدي kadib markii ay la beegsadeen taangiyada yahuudda ayaa si toos ahe u garaacaya taas oo keentay inay gebi ahaanba gubtaan gawaariadii yuhuudda mid ka mid ah e codka dagaalyahanada ayaa la maqlayay asigoo leh ebow adiga ayaa awood leh ee rasaastayna toosi oo ku hagaaji cadowga ayuu leeyahay sidaas daraaddeed markii uu rido ayaa la arkayey asiga oo taangiga gubaya mid ka mid ahi taangiyada ayaa sidoo kale ka soo muuqday isagoo dhex taagan geedo saytuun a hase ahaatee dagaalyahanada garabka militari ee xamaas ayaa ku guulaystay inay si cad ugu soo dhowaadaan kadibna ay ku garaacaan madaafiicda loo yaqaano alyaasiin iyagoo ku qaylinaya ilaahay ayaa weyn tan iyo markii uo bilowday howlgalka daadadka alaksa guutooyinka alqasam waxa ay baahiyeen muuqaallo aad u fara badan oo muujinaya dagaalyahanadooda oo gudaha u galaya xeryaha iyo goobaha ciidamada yuhuudda iyagoo sidoo kale weeraray ciidamada dhulka ah ee gudaha u galay marinka kasa dhanka kale guutada alqudus ayaa baahiyeen muuqaallo dhismaha huubiyaasha loo isticmaalo in lagu burburiyo baabuurta cadowga ee gala koonfurta gasa iyo waqooyiga galbeedka ee marinka kasa si kastaba ha ahaatee labadaasi guuto ayaa guulo waaweyn ka keenay baaba xooggan ayay gaarsiiyeen ciidamada yuhuudda dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka